بركاته. نفتح والله بقلي والله هنا والله واش انا بقلي ساسانو أرضي والله وافك روحيني انت فرحت كيلي كرت والد كاغ اوتك نف باقي كيس هويو يتين انا اوتك وحكى لي جماهي قري جينا كواش عكا بقلي كلهم معنا وناكسن ده وديال سودو هذا مركل هي مقال عصب وحن هلك ندي كسو قد بنا مقال له اي برنامج شكل دوان اسلام مركا انا كهلية دعدوين كا كتاقان براها بلشدة تن وعميد كم اذا دعدوين كا براها بلشدة وهو يسو ماريات اسلام مركا انا اسكسو يحدي قري ايادا اولادا ردعيسا كري ماذا المهيدا ايادو كليا كتاهي كمدا عن شاكد انو ما انتا كسو غاضن انو واحدن اونلين taasi oo saacadihii u dambeeyay lagu arkay baraha bulshada iyada oo ilmeynays maxaa keenay ilmada hooyadan dhawaan uun iska riday asayda odaygeedii ay jecelayd barnaamijka waxaa qayb galay saaxiibkay cukaash oo aan ahaa barnaamijka iga qayb qaata cukaash soo dhowow ugu horreyn bal waxaad warbixin kooba naga siisaa waatuna hodan online marka hore waa mahadsantihiin daawadayaasha meel kastoo joogtaan sida wanaagsan ee muuqaalada annaga aad war wadaagtaan asxaabtiinna intiina la sii joogta way mahadsan yihiin intaa haddana u soo biirteen idinkana soo dhawaada hodan online waa gabar soomaaliyeed oo waana hooyo soomaaliyeed baraha bulshadana aada mataqaana loogu yaqaano barnaamij fiican talent fiican bay mataqaana baraha bulshada la timid oo inta badan rag badan oo soomaali xataa mataqaana aysan sameynin aynan samayn karin barnaamijkaasina inta badan barnaamijyada ay sameynaysayna aad ba mataqaana loogu taxnaa oo dad badan ba mataqaana ayaa wax badan yaa ka faa'iidaystay barnaamijyada sirdoonka iyo inta badan mataqaana xoogga saar jirta iyo sheekooyin laakiin intaan hadda ka hadlayna taasi ma ahan sheekada goonida ee maanta gabadhan miiska noo saarna ka hadlayna waxay tahay dhibaato fara badan oo ay kala kulmayso bulshadeedii waa hooyo muxuu ahaa la rafaasana caruurteeda korriimadiisa waa hooyo waalid ka dambeeyaan waa hooyo dad mataqaana ka dambeeyaan ay dowlas mataqaana inay garab qabato saasoo ay tahay marka nolosha sida mataqaana hadba si mataqaana kuusoo waajahdaa maanta ilmaha iyada ay haysay aabo maraha oo mataqaana aabihii waa geeriyooday aad bay u jecleed waana wada ogeen mataqaana barnaamijkii markii uu dhintay ilaa mataqaana intii asaga ka dhacaysay wixii ay ka maraysay waa ogeen laakiin soomaalida dad badan oo waxaa ku jira mataqaana xoogaa maskaxooda mataqaana qaab kale u shaqeyn ayaa jira waayo gabadhan fiiri wax hadda inta badan hadda ay ku eedeeyeen waxaa weeye laba shay kuwa qaar maalmi or waxay dhihi jireen ninkeeday dishay kan bay samaysay sirdoonka ay samayn jirtay wixii mataqaana ninkeedagal ma ahayn waxaa kaloo mataqaana ay soomaalida hadda ay aada ugu bunbunayeen iyada oo mataqaana asayd u saar ninkeeda dhowr beri uu mataqaana mootan yahay iyo soo gashay social mediahii ee mataqaana hadlaysay barnaamijyadeedi uusoo laabto kuwa qaar ah oo mataqaana ma badneyn laakiin mataqaana markii asaydii wixii iyo hadalka asayd iska dhigaysay marka adii gabadhi marka waxay badeen marka cunsurnimo ayay badeen cunsurnimada lagu sheegay keliya ma ahan qofka mataqaana qabiilheed kusoo jooda iyo qofkan wax keliya maaha cunsurnimada waxaa noqon kara in qof la takooro oo mataqaana bulshada la dhexbixiyo bulshada laga dhex saaro sax hooyadan waxay la ilmeynaysa hadda ay leedahay heer hadda waxaan jawaaba tiri guri inaan kusoo xiro aan mataqaana aan banaanka taa ubixi waayo oon gurigii kudhex ooyo waayo haddii social media soo gasho waa lacay haddii banaanka ee mari waa lacay hadday muuqaal soo dubta oo ammaan misbaaki ah waa lagu caay hadday mid cayitin soo dubtana waa lagu caay meel u roon malaha sax waa sidii lagu sameeyey maamulyuun xilligii hadda mataqaana aadka u kacsanaday barnaamijku jirta heer mar dambe la gaarsay in la waalay oo mataqaana dharka ay dhigatay ee la gaarsiiyey sax ma fahantay marka hadda gabadhan kolley gar adeeg bay mataqaana leedahay weli hadda dhibaatada dadka qaar ay ku hayaan waatahay markaad fiiriso gar adeeg bay mataqaana aad ka dareemi kartaa waatahay marka dadka waxaan sameynaya gabadhan sidan ula dhaqmaya ma dad la garanayo oo caan ahba mise waa dadkii iyada ku xirnaa ee taageerayaasheeda ahayday kootooyinkeeda baraha bulshada dadkan waxay u badan yihiin dadkii mataqaana ku xirnaa barnaamijyadeeda iyo ubadanyihiin ubadan yihiin sax hadda qof caan ah intuu soo fadhiisa mataqaana aflagaaday ama wax ka sheegay mataqaana ma jirto
لكن والي يدب حقوه فيلم ما كان مقاس صورة تذكر ذيك قفل أريان حمان ما تدن هذه رفتها ما تعرف استرس بالقاعدة صح هذا مقال كان عنده إن هديمة تغني بقولك بس عاش إن هديمة عندك أي نيجاتيف أذن أذن اللي بعتبر بدن بقف كاسين متغنى يقول كل من صح مركب بالكور كان بقف متغنى كل حدا تكون منان كون وما نك ما كان يرتى إلى شهر نفس أفركم هي ما تعرف حكي شيء صح قف ما بس كذا إن يدهن وحن الشيء شو حكي ترى هي يقف بس كذا عن يا مركب هو جدا اللي بعتبر بدن بمتغنى قار كمية ضد كسماريات يوجي سنة يا ما كيل الله في رقاب كسيكولوجي هن قف كسيس ما كيل متغنى اللي بعت لوجيستو أو طرقاته أو طرقاته ما كده طرقاته كده ما وقف في طرقاته كده ما وقف كده ما وقف كده حلي ما مركز في إله كدقون كل الإيمان شري يقول الإيمان يا صح مركز هذا هو جوار هذه متقنا واحد كرده أي لطيف ما تو هذا بوجهي متقنا أنت السمي كده تبي وهذا كأنه سماري متقنا هلا أو دتك وعلي إيه كوعلي يعني وين قلتي دتك قار وحيكون إذا يا نعم يكون هستان سنا أركيني كم أنت يضع إيه هذا يجي إذا مركو دنتي إيه وقتي بيكم غنيت برا بالشدة والله قال marka waxa hadii waqtigaas aad buu yara sidoo kale ee qaabka ay baraha bulshada ugu soo laabatay ee su'aal galiyeen oo aad aan qaab qof laga dhintay waqti dhow laga dhintay ma aheyn ee sidoo kale waxay ku eedeeyeen ee in gabadhan kolki hore ay gabadh asturan oo xijaaban oo iyada asturan muqaaladeeda ay soo baraha bulshada soo gelin jirtay hadda waxa lagu haystana waxa uu yahay bay sheegeen in أي يلا أو حجاب كده تي أو درع باك درع أما درع خفيف كرصي جوتي مقالة صوته بتاع مركا تعصي ده سؤال كينين مركا لفتر كده سو جرم معها إيه مقفش اللي وراك هو جا ما أنت وإيش بدله فيري أدي أدي ما أنت واحد سمين أن كوفير صدق أنا كده ما ترى ناي إلى كانوا سمي أنت استعري كانوا وحي وعد بعثة وحد نعي كرتا ما كي درك سحد ما ترى ناي حجاب دي وح قبطه وحبل لو ترجمي صح markii dharka ma ka soo xirtana waxaan loo turjumi markaa taas waxa ka dhigan tahay qofka in la waala lagu talagalay markaa sax waayo fiiri gaar ninku waxa ka dhintay asay bay qaaday way dhamaysay qaabkay ku soo noqolay markaa baraha bulshada waa laga shaqeystay online ka waa laga shaqeystay qaabkay ku soo noqon soo inay barnaamijyada dib u soo celisay ma oo iyo hawshada halka kasi wada hawshada wada markaa lagu ma xiriirin karo lama dhigo hadda gabadhan samayay xariir waxa arkay dadka qaar comment ku qoreen markii hooyada bad kadib way waalatay waxa ay samaysaa كان يسمينه قف كان من سمين جري كل ما صح مركه وحاله دوني مركه اسي هدي لوسي ولا قف مكه واهر واشا اللي جارسين سيده اي ربي ونقض ها سيده ورن ونقض يا جارسين مركه دا غو دن مخيرات دا متان يا دقنك وخ اي سمينيا صح وحي دوني كري ان حدود اي هيسته اني كغدبتو حدود كرو متان دا كواليد اني غدبتو هي متقنا يي ربان صح مركه دلك سومااليه وحان لين هاي ee wa hooyo yinkin ee wa gabdhihiin ee dadka ma taa ku ciyaareysan waxa ugu badan hadaba taa ajaayfeena ma dibayna dumar bay badan yihiin sax marka waxaan leenahay ka wada ma taqaan dibka ha laga daayo ee inta ka badan ma taqaan qofka ee in la siisa raad ma aha ma aha waan gartay sidoo kale ee waqtigan hadda la joogo maxaa ku soo beegay gabadhan ee ilmadeedii inay xilligan qol isku soo xidho ma wadadkii buu adkeysan weeyday bisoo xirab taa inay soo baraha bulshada ka baxdo maya barabulshada kan baxayso oo waxa uga baxayna barabulshada kan laga shaqeysanayay madxana biilka laga soo dhaxsanayo ee laakiin xilliga waxa ku soo beegay waxa way waa dulqaadka ba ka yaraado oo dulqaadtii oo dulqaadtii waxa dadku dhamaan doonaan u yarkaa yarkaadii ku sii wadeen laakiin waxa way ku sii wadeen haday TikTok soo gasho waa lahay haday soo gasho Instagram waa lahaysta haday YouTube soo farisay iska wada warkiib hada shan maalmo dambe YouTube ma soo gelin marka dadkaas sidaa sameeynaa ee gabadha barteeda ku xiran maxaan halkan oo fariin loo jeedinayaa fariintan oo jeedinayna waxa weeye waa hooyadin gabadhaasay ka xishooda waa gabar Soomaaliyeed oo ma Soomaaliyeed gurmiisa yaan laga waalin yaan laga waalin yaan leenahay adiga dadyal waxaan inta soo gabagabeena barnaamijkeena yaan horinta baraha bulshada oo aan maanta ku qaada dhigaynay dhibaatada ama dhibaatooyinka baryahan dambe ka dhashay baraha bulshada taasi oo inaan garanaynin ama inoo wacan habka aanu isticmaalayno waxaan rajaynayaa gabadhaasi ee hooyadaas Soomaaliyeed in dhibaatada lagu hayo laga dhin doono isla markaana ay ku soo laaban doonto wadadii ee wanaagsaneed ee bulshada Soomaaliyeed uu soo gudbin jirtay barnaamijka intaas ku soo koobayna tan iyo inta barnaamijkan kii xigaa halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tageynaa sidaas inaad gudbiyo.